mahad leh ee gobolka Cayn waa ku faraxsanahay waana bogaadinayaa qolyaha soo dacdacaydeen iyo Facebook-ka waxaan ku soo qoray geyga Soomaalida halkii ugu barakada badnayd calaashaan oo aan uga jeedo halkii laga hujumay gumaystayaashii cadcadaa runtii magaalada Milgaheed iyo masabkeedaba leh ku sharfan waxa laga yaabaa in dadku aragtii kala duwan ka haystaan laakiin runtii ah meel Ilaahay sharfay u karaameeyay aan ahay inta dadka u muuqatay ka qiimo badan abwaanada saxafiyiinta aqoonyahanka culimaadiinka haweenka iyo dhalinyarada buuhood leh iyo marti sharafta timidba waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka iyo magaca uu ku jooga madasha tan بعد salaan xalay baan sheegay inaan anigu waxaanay gabadh dhulkeedina ka tagtay dhulkeedina joogta dhulkeedoo badan oo socon doonta insha Allah bismillaah al-kariim waxaan la maagay oo aan maxay yiraahdaayay anigoo aan tartanka qayb ka ahayn bogaadinaya codayaasha runtii ka mid noqon doona inaan tix aan ugu soo jawaabay abwaan qiimo badan oo reer buu hoodlaa abwaan daayar abwaan dowlad oo runtii darsaday laba sano oo aad u cajiib ah inuu ka soo jeedo magaalada Buuhoodle oo ka mid ah meelaha geyiga Soomaalida ugu jecelahay iyo runtii inuu yahay abwaanintiisa ku qiimo badan maasha Allah tabaarakallah gabaygu abwaan dowlad soo tiriyay waxa la yiraahdaa halkii gaahir ka maasooday iyo madashi gaarooda adiga muqdheer ay ku koray meel barwaaqo gobolka iyo abwaan dowladba bogaadinaya ilaahay di sharafay idin karaameeyo socda ayaa ka yimid gobolka maasha Allah tabaarakallah abwaan laa ku sharfaha ku karaameeyo gabayada abwaan dawladdu way farabadnaayeen waxa ka mid ah hooda siman haweenka oo dhan bay ugu sareysa aad baad mahadsantahay oo kale ilaahay ku sharfaha ku karaameeyo oo ku faraxsanay in inagu masaafada intana isu jirna ku mahadceliyo waxa jira gabayaan gabayga ugu soo jawaabay la yiraahdo halkii gaahir ka maasooday iyo madashi gaarooda adiga muqdheer ay ku koray meel barwaaqo gabayga idin la wadaagi doona gabayga waa taan hakiyay muddiya dheeraade muraadkiisa waa taanan gelinay aan meel dhigaye lagama samaarmo barbaar miigan baa imane aan soo mariyo waa dhaqan goobeed midhuhu geesoowey murtidaadu waa dhaxal oo waan la maanicine miidii baxnaan dhalay iyo murtisama waadan marxuumkii Ismaaciil Miriyo marxuumkii Ismaaciil Miriyo maqaawirtii oo dhan miid milgahay cambara nuux lahayd midhasamaantooda aluudhu halku marin jiraa dadna ka maashaayeen miigana gayaan baa tiiyo madaxda Soomaali adiga macbuutaal kumay maal qabeenade mudankiiyo garaadada tolka rabbigu maamuusiye gumaystaha rugtii maagtay ee taleex midnaanteeda wadhiwadhi mansabkeedii iyo maamulka cayn jooga mugweynaanta boocamay laaminanka laascaano maanka deeqay heegaale iyo muddo karbuu hoodle ninka geel ku mayracay dhigii uu ka murayaaye adiga macbuudka halkumay maal qabeenade maqaawirta adiga ka yimid oo ma mooganiye muqood jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye maasha Allah yadhuku mawla nagu beeray farajigu markii qaybsabuu midiba qayb qaatay mar waaxid nafurkii fardaha ugu murug sheegtay midama nimankii u galay gaalka murugtiisa xurriyadda aan maalayna iyo maanta sharafteena muqood jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye abtirsiintu waxay ku martaa dil la maatay
kula mahadshaaye muhibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaadhay sir loo soo maleegay markay heertay magaceen adaan maalaynay iyo maanta sharafteenna muhibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaadhay sir loo soo maleegay markay heertay magaceenna maangaab markuu qaybsamay iyo moos xeertay seelayaasha loo magac baxshay dalka loo maacmaacay reer waliba magaaladu lahaa xaday muftaaxeeda madaxweyneyaal boqol ku dhow loo mushxaradaayey maantii ilaa maalintii laysmushkiladeeyey foolhallowga maandeequwaa weli u meeraaya maskaxdii raggaa lagu baxsaday moral samidooda ee lagu majeertaa ku dhalay eebbe mahadiyi hanti weeye tixda iyo miduu runimiskeedaayey anaynan mid kuu qalanto oon gabaygu meel seegay ismacnayntu waa faan haddaan lagugu maansoone meesha aad joogtay ee laamaanda wagahaaga muraaqada dhigaa uu qabaa maalin iyo leyle muqdishiya kismaayiye ilaa magaxsanay gaaris muqdishiya kismaayiye ilaa maandha wagahaaga mahuraanka gaalkacaye iyo mudug dhammaanteedba magaalada garowiya ilaa mawlac sharafeedka meeshii cadaadiya ilaa madaha reer dhoobley masnadii goday iyo ilaa tan iyo mooyaale qoraxay macaariif degto maal ku dhaqanaysa mugweyn jarar malkada faafan iyo maaxatiya ceelis maadayaasha boorame ilaa marinadii saylac maydh ceergaabiya ilaa badaha maalkooda masaafada dhexdeeniya ilaa maandha wagahaaga kumanaan madluunaa fadhido oo ma mooganiye mid un baan ku leeyahay raggaa imaagay oo idileh rabbi baan u magansaday hoggaan qiimaloo mudane haddii mawla isukeen calfoo nolosha meel gaadhno waxay mahadin doonaan xigtadu midhaha qoyskeenna haddiise aan kala midnoon kala maqaamaadno oo midkeennaba canaanku ma lahee qadarku meeleeyo mid gacalka wada dhowrto oo seba marshaysiisa sur lagu mushaawiro tolkuna farax la muusoodo oo socod qof ku soo maraa uu ka mahad sheegto martiduna ku soo yirato oo ehelka maamuusta nin rageed mar waa kaabta ee gabadh ku munaysa laga yeelmaca raaliyadu waa muftaax jannee anaynan ducan kuu mutaxaya inaad marwaha leeshaaye ii soo mar faataxa inaan helo mas-uul fiican mar labaad baan bandhiga iyo gobolkaba bogaadinayaa ilaahay idin sharfaha idin karaameeyo haddii gobol iyo magaalo unaan tegi lahaa meeshii ugu qiimaha badnayd geyiga soomaalida iyo guud ahaan afrika ayaan joogaa ilaahay idin sharfaha idin karaameeyo karaame waa leedin allah idin siyaa